magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta laga dhagax dhigay buundo cusub ay yeelan doonto magaalada, taasoo isticmaali doonaan dadweynaha. Buundadan oo ah mid dad mareen ayaa isku xiri doonta goobo muhiim oo isticmaalaan dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dhismaha buundadan ayaa ah mid isku tashiya lagu dhisayo, waxaana dhagaxdhiga buundadan ka soo qayb galay maamulka degmada, guddiga dhisaya buundadan, iyo injineero. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guddiga dhismaha buundadan, Luul Maxamed Warsame. Munaasabadda aynu maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada. Haddaynu halkan fiirino, halkan waxaa ku taala jaamacadda BSU, halkan waxaa ku yaala isbitaalkii, waxaa ku taala oo ka dambeysa jaamacadda GTEC, xaruntii agoomaha, dugsigii sare ee Gambool, jaamacaddii Bariga Afrika, iyo guryihii iyo deegaanadii ku xeernaa intaasoo dhan. Madaxtooyada loo maraa, xabsigaa loo maraa, xerada 14-aad baa loo maraa. Waa wado aad iyo aad muhiim u ah. Xilliyo badan bay xirantaa, xilliga xilli roobaadka way xirantaa, habeenkiina sidaynu aragnay inta badan hadda waaba togiyo ammaankeeda ayaa iska liita. Maanta waxayna la jooga guddoomiyihii degmada oo doonaya inuu inoo dhagax dhigo. Innaguna shacab ahaan waxaa layna ka doonayaa gacanteedii iyo dhismaheedii si hagar la'aana inaynu u fulino. Shacab iyo dowlad ba ciddii ka qayb qaadanaysa, qofkii $1 ku bixiya, $1 haddii qof kasta oo maanta Garowe degan intuu soo istaago yiraahdo ama nus dollar shimo ama $1 shimo, 5-4 cisho ayuu injineerku ku qiyaasay inay ku dhammaanaysa, ka yar bay ku dhammaanaysa, sababtoo mar haddii lacagtii la hayo waxba ma adka. Marka waxaan dadweynaha ugu baaqayaa inay ka nagala soo qayb qaataan. Waa isxilqaan, ma aha lacag bajet ah oo meel ku jirta, ma aha sanduuqyo noo xareysan mid aan ka soo bixinayno, laakiin waxaana dhibtay dhibka meesha ka jiraana dhibay. Haddii dee waxaa layidhi wuxuu qof dhibaa qofafyaal ma dhibaan, waxaan garanay haddaanu isu taagno, isu kaalmaysano, wax weyn inaan ka bedeli karno. Insha allah bilmillaahi kariimna 5-4 cisho oo lagu qiyaasay ayay ku dhammaan doontaa laga bilaabo maanta. Akoonkeedii waa diyaar. Warbixinta injineerka iyo duqa degmada iyo mas-uuliyiinta kale taa iga dambayn doonta. Zainab Maxamed Ismaaciil oo ah musharaxada taagan xilka baarlamaanka Puntland ee 2019 ayaa noqotay qofkii ugu horeysay ee buundadaas ugu deeqda lacag dhan $1,000. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Aniga waxaan ahay haweenka ku nool magaaladan Garowe oo aktivistaha ah, haddana u sharaxaan xildhibaanka. Waxaan ugu deeqayaa $1,000 oo ugu horeeyay inaan ku dhiirigelino wadadan in la sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, caasimaddu waa indhaheenni, caasimaddu waa meesha la rabo quruxda iyo tayada iyo maaragtay iyo hal abuurka inuu ka soo baxo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan musharaxiin madaxweyne, musharaxiin xildhibaan, iyo dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa iyadana halkaasi ka hadashay Ijaabo Sheekh Cali oo ku hadlaysay afka ganacsatada aana musharaxada u taagan xilka baarlamaanka Puntland ee 2019 oo iyaduna buundada ugu deeqday lacag dhan $2,500 Mareykanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka ee Garowe ee Puntland in aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Hadii la yiraahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000. Waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii $1 laga aruuriyo dadka degan magaalada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineer Isxal oo sheegay inuu si mutadawacnimo ah uga qayb qaadan doono dhismaha buundadan. Waxaan leeyahay wadada iyada ciyaal kuna bay ku qabaan waa Babli Bridge, waa wada hawada maraysa oo 120 mitir ah, 120 km hawada maraysa, leerkeeda bay leedahay, biyahana kor bay ka maraysaa. Qof kasto muslim iyo gaalo qofkiiba dambaa ka jirta waa maraya. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo baaq u diray musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland u tartamaysa duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre, kana codsaday dadweynaha qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha buundadani. Annagu dowlad hoose ahaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano oo waliba qayb libaax ka qaadano wixii ku baxaya iyo hawsheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan u samaynayno qareemida ugu sarreysa, inaan u samayn doono, ha noqoto dadweynaha inaan ugu qareenno, ha noqoto shirkadaha, ha noqoto hay-adaha, qareemida ugu tiro badan baan u samaynaynaa, qayb libaaxna waa ka qaadanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay injineerku inoo sheegay
inay ku dhameystiranto aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxay la tahay dadka garow oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan qofku nooc doona ha noqdo arday ha noqdo ganacsade ha noqdo waalid ha noqdo maaragtay dadweynaha caadiga ha noqdeene iyo madaxda dawladdu waa inay ka qayb qaataan waxaan kaloo baaq u jeedinayaa musharrixiinta u tartamaya maxaa la yiraahdaa xilka madaxtinimada waddanka waxaan leeyahay xilka u tartamaysaan wuxuu ku xiran yahay waxa waddanka ka qabataan tanaana ka mid a waxyaabaha la idinka sugayo qof walbaana wuxuu ku darsado waa la soo bandhigi doonaa aad baa u mahadsantay shareeco yaasiin shareeco telefishinka caalamiga star tv magaalada garowe